وزارة عافيمة أتكد دولة قبلات كهير الشبيل أيام ما أنت الجوهر وحا يكسو قبا قبيسي توبر سعوني مدوشان عشاء أقوى وأي قادنا يين تيم سوغوشرا أقاتير إيو كالكاليا لوغو تلقالي إن أي كهول قلان ديغانا دا قبل كان الشبيل لها دحي سيلو حكم إيو عدر كسف مركة أهي الدوني دا سامين تكو يشي يكو في السقال يوتوبان وحانا حيرتان كتوبر كاني كسو قيب غلي وزيركا وزارة عافيمات كدولد قبلات غير شابيلة إيو سيدو كالي حبنا كسو عدي هيادها عافيمات كي كهول غلا ديگانة دا قبل كاني شابيلة هنحي وزيركا وزارة عافيمات كدولد قبلات غير شابيلة عبد معلن محمد أيا بلوشيدر شابيلة هنحي وكولا دردارمي إن أي سو شيغان عدي أي كشكيان إن وقبو عدر كورونا سيلو مرسيو بحنانين عافيمات التوبر كي يشغدي آنس كل حودني aan wixii hadda ka dambayeen waxaan gelinaa inaan aan hawsheena si toos ah aan u gudagalno waxaan rabaa halka kan marka inaan ka sheego wasaaradu waxay diyaarisay isbitaalkii xaruntii lagu la tacaalayay caabuqa kan oo COVID-19 bay diyaarisay shaqaale dhaqaatiirtii iyo kalkaaliyaashii iyo caawiyaashii iyo lab technician-kii iyo wixii ay u baahnayd oo dhan waa la diyaarshay wax walba waa diyaar dadweynaha waxaan rabaa inaan kula dardaarmo wixii hadda ka dambeeya inay soo sheegaan qofkii xanuun qaba inuu la soo xiriiro isbitaalka guud oo Jowhar inuu la soo xiriiro halkaas oo ay diyaar ku yihiin dadkii loo tababaray dhaqaatiirtii iyo kalkaaliyaashii kulli ay diyaar ku yihiin inay la soo xiriiraan wixii hadda ka dambeeya waa test wacyigelintii waa sii wadaynaa laakiin qof kasta oo isdareemo inuu xanuun qabo waa inuu test laga qaado testiga waa diyaar waa la wada qaaday waa laga soo jawaabay haddana intiisa badan maanta la qaadahaya marka dadweynaha waxaan rabnaa inay sii wadaan wacyigelinta inay sii wadaan qodobadii ay dhaqaatiirta adduunka ay ku taliyeen oo ahayd kala fogaanshaha oo ahayd maskiga afka in la xirto oo ahayd in gacmaha la dhaqo oo saabuun lagu dhaqo muddo ugu yaraan 20 sekan ah in gacmaha la dhaqo iyo intii kale oo ku sii jirtay ayaan dadweynaha u gudbinayaa masaajidyada waxaan ku guubaabinaynaa laftooda inay kala fogaadaan culimaduna way u sheegto qofku hadda inuu gurigiisa ku tukan karo waa loo sheegay marka annagu kaljar baan leenahay dadku isu tagaan maqaayadaha dadka isu dhawaanaya iyo meelaha ganacsiga iyo suuqyada waa in la kala fogaado waayo haddii alla idmo saasaan dadweynaha aan ku guubaabinaynaa qofkuna inuu maaragta u mar kastaba galoofis inuu xirto iyo maskigii oo inuu xirto oo afka iyo sanka lagu xiranay dadka qufaca iyo hindhisada waa in uu ku talagalaa qofkaas inuu kala fogaado caruurtiisa iyo dadweynaha iyo dadka uu jecel yahay oo dhan inuu kala fogaado oo yacni la ilaaliyo marka qofku qufacahay qoyska ka mid a iyo markaad meelaha joogto oo la isugu imaadayba inaad iska ilaaliso inaad maaragta aad ka fogaato gacanta sidii loogu talagalay inaad maaragta aadan faraha aadan saaran oo aadan ku qufayn laakiin gacanta xagasha ayaa loogu talagalay sababtoo ah xagashu meelna ma taabanaysa iyadu halkaas baa loogu talagalay marka aad hindhisayso inaad saas xagasha usoo laabto oo aad ku hindhistaa loogu talagalay ayadu meel kale oo markaas ay taabanayso male dhibcihii iyo wixii ka socday marka oo wax fulin lahaana halkaas ku egiin kadibna waad qabaysanaysa waad iska dhaqaysaa mar kastaba marka insha allah baaxda saxaafadana waad mahadsantihiin wada dadaalkiina sida aad dadweynaha u gaarsiin lahaydeen wacyigelinta qayb weyn baad ka tihiin 150 baad ka tihiin wasaaradda caafimaadku waa 150 si kastaba tiimkan oo maanta tababarka Jowhar loogu soo xiray ayaa waxa ay yihiin kuwa la doonayo in wacyigelin ay ka sameeyaan deegaanada gobolkan Shabeellaha dhexe iyo la tacaalida dadkii laga helo cudurka COVID-19 waxaynu ku soo aadaysaa tababarkani iyadoo laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda Hir Shabeelle ay u geeriyoodeen cudurka safmarka ee dilayga ah ee COVID-19 Ali Talya Abdi ورباينت الشبيلة جوهر